talaalka waxaan ka aaminsanahay aniga inuu yahay wax halis ah oo qofka dhibaato u keenayo ama cudur ku ridayo ayaan aaminsanahay waqtigii hore. Talaalka markaan qaadan ka hor waxaan ka aaminsanahay waxyaabo badan ay dadku ii sheegsheegeen, waxay yidhaahdeen cudur uu leeyahay, waxa waaye daawada cudur ay leedahay, daawada daday dishay. Talaalka waxaan ka aaminsanahay horta nin inuu yacni dhibaato leeyahay, marka uu dhibaata leeyahay ka wadana waxaa ka mid ah waddanka marka lagu bilaabayo dad badan oo wax yeelayay sida dhiigga xinjirada ka dhigaa. Talaalka aniga dadka hore ka aaminsanahay ma ihi marka horeba, weligayna kan iguma horeeya talaal, horta hal talaal iga horeeya oo Afrika ahay. Sidii aan u malaynayay ma uusan naqanin wax dhibaataana kale ma aan kulmin aniga. Waan aaminsanahay maxaa yeelay waxyaabo cuduro sida hadda anaga qoraaladan aan ku aragnay, idaacadahan aan ka aragnay inuu waxyaabo badan uu ka hortagayo talaalka ayaan la socnaa. Waxaan aaminsanahay cudurkan aniga ugu dhacay shaqsiyan waa cudur xanuunkiisu badan yahay wallaahi. Qofna waxa waaye oo haddii aad jirta ka dareento aad dareemayso wuxuu yahay, qofkuna ku dhicin waxba muusan ka dareemi karo. Hadda ee tahay waa qaatay, sababtii ugu kaliftay inaan qaatana waxaa ka mid ah nuuc waxtar la soo saaray oo kulli adduunka oo dhan ay ku wada kalsoon yihiin, dadku dhan ay wada qaataan, anina waxaa igu horeysa qiyaastii dad ka badan 10 milyan. Wallaahi wax hadda oo daran ama xanuun aan ka maaragtay aan ka sheegayna ma jiro. Maalinka lagu soo talaalo maalinku hagta keliya garabkaas ku xanuunaya wax yar iyo, laakiin maalin saddexaad iyo wixii ka dambeeya dhag waayo. Wax kale oo maaragtay ani hargabaab isaga ka helay dhici jiray maaragtay ka hor, laakiin hadda xataa hargabka waa waaye alxamdulilah. Tala ahaan waxaan soo jeedi lahay inay qaataan qaasatan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland. Waxaan kula tali lahaa qofkan weli qaadan cirbadaas waxay u fiican tahay naftiisa ama mustaqbalkiisa dambe. Waxaan ugu baaqi lahay dadka siiba da'da ah ama dadka xanuunsan ama dhalinyarada midow yahaba inay qaataan. Wallaahi waxaan dhihi lahay maaragtay talada qaata, talaalka waa fiican yahay, culama xataa arka maaragtay ka hadlayso adduunka oo dhan in la qaato waa la isku dhiirigelinaa.